الوحجرد أقونيها اليودد كالورير تقدر وكوكب تشير شرائه هوتيل ديرو يا مقالة برعو أي واحد يكون تاجر وحقبت كدولة دا وقرودين كي هي مدحوين أحمد محمد محمود وحنا يتلمعين السود وين يعني عيد كستو شعل هرمركا hay'adaha qaramada midoobay kuwa caalamiga ah iyo kuwa kasto oo gobolkan doonaya inay wax ka qabtaan waxa kulay si gaar ah u tilmaamay inay soo dhaweynayaan hay'adaha shidaalka oo gobolkan hore uga shaqeeyay iminkana laga yaabo inay si degdeg ah uga hawlgalaan waxay ka codsadeen dadka kale dhigooda ee ku dhaqan Soomaaliland inay taageeraan guud ahaanba horumarka kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland ay ka wado dalka sharaayig shisheeya oo wadanka magaranaysay inay maal geliyaan oo wax ka soo saaraan iyagana ay magaranaysay in ku hawlan ba jiro ay dawladdu magaranaysay la wado waxay magaranaysay la heshiisay iyo wax magaranaysay soo socdo oo la filayaba in barnaamijkaas ayaa hadaan nahay odayaashan burco oo halkan fadhiya waxaanu hadaynayna inaanu si buuxda oo aan hagar lahayn u taageersanahay barnaamijka maalgelintii khayraadka wadanka la soo saariyay dawladdu wado ujeedada shirkan aan u qabaneyna maanta waxa weeye waxqabadka dawladda tan maanta jirta ay ku talaabsatay cid kasta oo maal gashanaysa dalkan hadday tahay adduunweynaha iyo hadday tahay Soomaaliba waanu ku soo dhaweyneyna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa aad iyo aadna ugu ammaanaynaa dowladda Soomaaliland ee maanta jirta ballamihii ay dadka u qaaday markay ololeynaysay inay aad iyo aad iyo aad isugu taxalutsay kana dhabaysay sheenaya danteena aan ka shaqayno wixii kale ee waqti lumisana waxaanu leenahay oo aanu leenahay aan hal iska dhaafo en waxaanu leenahay waxa la leeyahay dalka nimca laga soo saaraya tii anigu waxaan leenahay nimcaha hadii laynoo ka soo saarayo maxaynu ku diideynaa tahay haddaynu nahay mucaarid iyo muhaafid ba oo anigu waliba en waxaan jeclahay anigu waxaan ahay mucaarid baan ahaa qolada ugu en mucaaridsan misal waxaan leenahay nimcada taal maxaynu u diidaynaa ugu mucaaradaynaa waddankeena waxaanu raacsanahay wixii dalka laga qabanayo iyo wixii khayraadka ku soo socda iyo wixii cadaw wax loo ogaado intaba waanu ku garab taaganahay anagu aanu u nimi inaanu soo dhaweyno waxqabadka dalka ka soconaya ama shacabka wada ama xukuumadda wada shacabka qaar baa horumaray marka hore aan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenka golayaasha qaranka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadnaq mahadnaqaasina waxa weeye iyo taageero waxaanu runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha reer burco ama tog dheer horumarka ka socda dalka